aan siinayo telefishinka SABC wuxuu ku saabsan yahay 3 qodob oo xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay iyo midda Hiiraan iyo qaasatan midda Hirshabeelle. kow Hirshabeelle horta marka ugu horeyso Hirshabeelle dal waxaa dhisa sharci iyo wax wada lahaashana ma jirin. sharcigii ahaa xoog ugu qor xoogna ku gili ayagana kuwii lagu fadhiisiyey waa ku fashilan yahay. shalay Hiiraan kama qayb gelin, bahaya boqor wax u saxiixay male, wax beelaha ay ku heshiiyeen male, ma ayna jirin to try to enforcement constitution haddana si cad oo muuqato ayay ugu fashilmeen. magac ahaanna uma jiraan. kaambeynkii Hirshabeelle ama lagu tirtiri lahaa ama wax lagu wada qaybsan lahayna bisha May ayuuba ka bilaabanayaa reer Hirshabeelle. marka shalay iyadoo magac ahaan u jirtay ee aan beela qaybsi iyo wax equal share ah ama equal rights ah aynan bulshada wax ugu qaybsan ayay ku dhisneed. 3 sano xaquuqda oo Hiiraan lahayna waxa lagu cunayay Hirshabeelle iyo dad aan Hirshabeelle mug iyo magac weyn aanan ku lahayn ayaa maamulanay. khaasatan gobolka Hiiraan xaaladiisa waxaad ogtihiin 6 biyo baxa inay dhacday. waxaad ogtihiin maal badan iyo ummad badan inay ku baaba'day. waxay Soomaaliyu og tahay ay u soo wada gurmatay in xaaladda Hiiraan ay mugdi gashay kuna sii socoto god hoose oo ceel ah. taas ayay Soomaali gurmad uga samaysay. waad ogtihiin 2 bilood ka hor. haddana hoggaankii Hirshabeelle toosoo u fashilmay. waxay noqotay meel aan la garanayn cid leh iyo cid maamush. wakhtiga xaadirkaa koso lama dhisi karo waa kow. wakhtiga xaadirkaa ogolaasho la samayn karo maaragtay wax la yidhaahdo dib u dhisid iyo dib u doorasho wax la samayn kara inayna jirin waa 2. waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo kabitalka oo Hiiraan lahaa inaanan 1 shilin feedback aan shacabka loogu soo celinna markhaati bay Soomaali oo dhan ay ka tahay. saas darteed magac ahaanna uma jiri doonto, muuqaal ahaanna uma jiri doonto, mas-uuliyad la'ahaanna uma yeelan doonto Hiiraan inay Hirshabeelle hadda wixii ka dambeeya commanding ay ku samayso. qodobka waa Hirshabeelle xaaladiisa. arrimaha Buuliburta waa ku fashilayey. asigaana afkiisa ka caddeeyey inuu ku fashilmay. safarkan oo Baydhabo ku aadayana asaa dantiisa u naqraacay ee Hiiraan uma naqraacin. that's all. safarka Baydhabo maxaa kala socdaa? waa la socdaa asaa dantiisa dan raac u aaday ee dan Hiiraan oo Baydhabo loo aadi kara maanta ma jirto. reer Hiiraan dantoodisa asay dhex taalla. tan labaad wafdiga warkiisa ay soo gaaray ee shalay beledweyne soo gaari lahaa ee Foundation Italian government ka imaan lahaa ee u siday budgetka Hiiraan si looga hortagi lahay biyaha baxsanaa looguna samayn lahay dam irrigation biyaha ku soo noqnoqdayna looga celi lahaa oo shalay la baajiyey. waa nasiib darro weyn. guddi baa jiro abaaraha ah, guddi gurmad baa jiro. Soomaali oo dhan ay aamintay waxna ay ku aamintay. gobolkana u dhashay oo yaqaan sida biyaha looga badbaadi karo loogana samata bixi karo shacabka Soomaaliyeed ee sanad kastaba maalkooda iyo naftoodaba ay ku baaba'ayaan. in nin warqad qoray dawladda Talyaaniga inay inta amar u qaadato ama go'aan ay ka qaadato ay ka soo degi wayso beledweyne waa nasiib darro. waa ceeb Talyaaniga oo leeyahay. waa ceeb dawladda Yurub oo dhan ay leedahay. waa ceeb lacag shacabka Talyaaniga laga aruuriyo Hiiraan loogu talagalay inay nimankii wadayna ay celiyaan nin warqadiisana ay ku noqdaan. ayadana waa dambi labaad. waana u gudbinaynaa markato Comune Europea waa u gudbinaynaa liiskaas baqashada shalay dhacday. hadday river embankment wax u wadaan ama dam irrigation oo Hiiraan ay u wadaan lacagtaas guddigii Soomaaliya oo dhan wax u dhiibtay oo malaayiinta dollar lagu aaminay inay u soo gudbiyay u dhiibaan kana soo degaan gobolka yahay. taasina waa eed ku taagan iyo dambi ku taagan dawladda Talyaaniga. Yurub oo dhan iyo Brusselsna waa gaarsiinaynaa arrintaas iyadoo qoraal ah iyadoo dacwo iyadoo muuqaal ah. hadda anagoo admiraalka darajada ugu daaweyn gobolka ku sugan ayaa ka hadlay.